hoggaamiyaha maaliyadda ee waddanka Mareykanka Stephen Mnuchin ayaa shaaciyay inuusan ka qaybgeli doonin shirka ballaaran ee maalgashiga ee lagu wado inuu dhawaan ka dhaco waddanka Sacuudiga. Arrintan ayaa la xiriirta maqnaanshiyaha iyo dil looga shakisan yahay in loo geystay saxafigii caanka ahaa ee Jamal Khashoggi. Qoraal uu bartiisa Twitter-ka soo dhigay Mr. Mnuchin ayaa waxa uu ku sheegay in go'aanka uusan kaga qaybgelaynin shirka uu qaatay kadib markii uu kulan la yeeshay madaxweynaha waddanka Mareykanka iyo xoogayaha arrimaha dibadda ee waddankaasi Mike Pompeo. Shirweynahan maalgashiga ayaa lagu wadaa in toddobaadka soo socda uu ka dhaco magaalada Riyaad ee xarunta boqortooyada Sacuudi Arabiya. Mar sii horeysay ayaa wasiirka ganacsiga ee waddankaasi Britain, ninka lagu magacaabo Liam Fagos, iyo weliba wasiirada dhaqaalaha ee waddamada Faransiiska iyo Netherland waxa ay shaaciyeen inaysan shirkaasi maalgashiga ee ka dhacaya waddanka Sacuudiga aysan ka qaybgeli doonin. Shirkan maalgashiga mustaqbalka ayaa lagu wadaa inuu qabsoomo 23-ka ilaa 25-ka bishan Oktoobar, waxaana lagu qaban doonaa caasimadda waddanka Sacuudiga ee magaalada Riyaad. Waxaana shirkan marti gelinaya dhaxal sugaha waddanka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan si uu u horumariyo ajandihiisa isbeddelada, qorshihiisa casriyeynta dhaqaalaha iyo bulshada ee loogu magacdaray Higsiga 2030-ka ayaa waxaa looga gol leeyahay in la dhimo ku tiirsanaanta Sacuudiga uu ku tiirsan yahay shidaalka, laguna abuuro baa la yidhi shaqooyin cusub. Wariyayaasha ayaa sheegay in go'aanka qaada caada Mr. Mnuchin ee shirkan ay dhabarjab weyn ku tahay ajandayaasha dhaxal sugaha waddanka Sacuudiga, balse dhowr shirkadood oo ganacsi oo ay ka mid yihiin shirkadaha sida Pepsi iyo weliba EDF ayaa waxa ay sheegeen inay ka qaybgeli doonaan shirkaasi ka dhacaya boqortooyada waddanka Sacuudiga maalmaha soo socda, iyadoo ay jirto cadaadiska lagu hayo ee ah inay qaadacaan shirkadahaasi Pepsi iyo EDF. Xoghayaha arrimaha dibadda ee waddanka Mareykanka Mike Pompeo ayaa horaantii toddobaadkan booqday magaalada Riyaad ee xarunta u ah boqortooyada waddanka Sacuudiga si uu boqor Salmaan ugala hadlo, baa la yidhi arrinta saxafiga maqan ee Jamal Khashoggi. Waxa uu sheegay in madaxda dowladda waddanka Sacuudiga ay ballan qaadeen inay baaritaan madax bannaan ku samayn doonaan arrinta wariyaha. Wariyihii caanka ahaa ee waddanka Sacuudiga u dhashay ee Mr. Khashoggi ayaa la la'yahay meel uu jaan iyo cidhib dhigay muddo 2 toddobaad ah kadib markii uu galay qunsuliyadda Sacuudiga uu ku leeyahay magaalada Istanbul. Boqortooyada waddanka Sacuudiga ayaa dhinaceeda iyadu beenisay Mr. Khashoggi in lagu dilay gudaha qunsuliyadda Sacuudiga ee magaalada Istanbul. Saciid Axmed Timreyse, wararka telefishinka caalamiga ah ee Star, Burco.